ciidamadooyinka laga soo gudbiyay si weyn mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ugu foognaayeen hirgelinta barnaamijka biyo ballaarinta caasimada hargeysa ayaa waxa dhanka kalena ay dhinac wadeen barnaamijyo kala duwan oo ugu talagaleen inay ugu guurgalaan xaaladda shacbigu biyaha ku helaan marka laga yimaado goobaha wakaaladda biyuhu biyaha gaadhsiisa xilligan ee magaalada hargeysa waxaana kulamo gaargaar ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha gaadiidka biyaha hargeysa u dhaamiyay qayb ka yihiin booydaha iyo sidoo kale dhaniyaasha taangiyadu saaran yihiin gaar ahaana gaadiidka yaryar ee dadka qaarkii u yaqaanaan dameer qadiyaha halkani waa mid ka mid ah howlka xarunta wakaaladda biyaha ku leedahay gudaha hargeysa oo kulan albaabada u xidhnaayeen warbaahintuna ka ahay dibajoog ku dhex maray mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale darawallada gaadiidka yaryar ee biyaha hargeysa u dhaamiya waxaana intaa kadib warfidyeenada kula hadlaysta goobtaasi maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada hargeysa maxamed cali daarood isagoona tilmaamay inay fareen darawallada gaadiidka in dhaqaalaha laga jabiyo dadka ay biyaha u dhaamiyaan dhanka kalena digniin ugu diray in haba yaraatee aanay waxba iska bedelin qiimaha xilligan ay isla garteen magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha waad ogtiin wakaaladda biyihii wadashaqeyn dhow bay la leedahay waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyuhu ka qayb ahayd sameysigiisi sicirkooda waanu goynaa iyagana waanu la socnaa xaaladooda inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yaryar iyo dheynaha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto intaasba oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoosgelin sharciyada wakaaladda inkasta oo biyaha wakaaladda ay biyaan shacabka ay biyaan inkasta oo biyaha wakaaladda ay biyaan oo shacabka ay biyaan booyadaha yareer foostada biyaha waxay kusoo qaataa waa 3,000 oo shilin shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso shacabkana ay ku wargeliso booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa ama dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha bood yaroo sheegaya foosada qiimaha shacabka kaga siisanaya dushooda lagu qori doonaa far waaweyn waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xidhiidhayaan markaa shacabweynaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa waanu dadaalaynaa dabagalkii waanu ku haynaa iyaguna inay nawargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaas sicirka badan lagu dhacdo si aanu tallaabo u qaadno waayo makaalmaha biyaha ee hargeysa ka jira ma kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan haddii ku iibiyaana ruqsadaanu kala noqonana maanta waad arkeysaen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen sababtaan ugu yeernayna saa uu sheegay maarixiin kooxayeed inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hogaansamaan sharciga iyo wakaaladda shacabkoodana u naxariistaan iyadoona ogol laha iyadoo inay shaqaystaan waxna ay faa'idaan taas alxamdulillah si fiican bay u dhammaatay farintiina aanu gaadhsiinay waxaanu sidoo kale shacbiga hargeysa ku dhaqan ee aanay gaadhin biyaha wakaaladdu xilligan maamusho ugu bushaaray inay meel fiican maraya mashruucaasi waan ognahay shacabka waxaa haysataa dhibaato biyola-aan culays badan baa jira biyuhu waa ku qaali wakaaladdu waxaasoo dhan way og tahay laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaadhan waa mashaariic u baahan qorsheyn waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada hargeysa yacnii 100 sano 200 sano soo socda inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhib ku iman marka taas aan u helno waxa weeyaan inaynu samirno hawsha intay dhammaystirmayso hawshaasa meel fiican runtii inoo maraysa insha allah inaan rajaynayno inay si guulo ku dhammaan doonto tagoona dhanka kale shacbiga ka codsaday inay qayb ka noqdaan hirgelinta waxa ay u go'aamiyeen gaadiidkan biyaha u dhaamiya ay kala shaqeeyaan shacabka midaan ku codsan waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan hawsha hirgelinteedii nagala qayb qaataan oo wakaaladda xiriirkeedu toos noqoto oo gaadhi yaroo kasta waxaa lagu xidhi doonaa number baa lagu dul xidhi doonaa board baa lagu xidhi doonaa boardkaasoo sheegay biyaha qiimahooda intay tahay foosado iyo nambarada lagala soo xidhiidhaya wakaaladda haddii wax isbeddelay dhacaan marka labadaaba shacabku inay si dhow ula socdaan way caban doonaan qaarkood waxaa laga yaabaa inaan biyaha ma helno biyaha nagu adag laakiin qiimahaan u goynayna waa qiimo ay ku faa'iidayaan maaha qiimo ay ku khasaarayaan qiimaha kaalmo u go-an yahay iyaguna qiimahooda u go'naanaya maadaamana biyaha magaalada dibaddeeda ka keenayan magaalada gudaheeda kasoo qaadayaan laga yaabo sometimes inay geeyaan biyaha meel 100 mitr u jirta qasabaday kasoo qaateen ama 500 mitr hadday ugu badan tahay 3 km 4 km ay geynayaan ama 5 km iyaguna waxaa muhiima inay shacabku u naxariistaan isaguna dhanka kale ku booriyay aqbalaadda ay sameeyeen biyoolayaashu ugana digay inay wax iska bedelaan wakaaladda biyaha hargeysa ayaa muddo dheer xilligan si weyn ugu foogan sidii magaaladu u noqon lahayd mid hesha biyo ku filan islamarkaana ay qayb kala noqoto tartanka ay kula jirto magaalooyinka kale dhiggeeda ka dhisan isla qaaradda geeska afrika
وفيصل محمد آدم في صفيفة في عالمي جسمالي كيبل مقالة درقيسة.